بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وأنواله، أما بعد. أيها الأخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بناء على الرؤية العالمية، يوم غد الاثنين هو أول أيام شهر رمضان لعام 1445. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا جميعا لما يحبه ويرضاه. قل ليال ما أنت بش شعبان وحي أهيد سقالي لواتن ما أنت أحد عاو سنين أي سنين صوق شيء أي اللي في لئين بشر لنا يسو ميلا بضنا laga fiirinayay ilaa hadda dawlado badan ayaa iclaamiyay in ay arkeen bishii saas daraadeed beri oo isniin ah inay bishii ramadaan kow tahay. Innagana caado waxaa noo ahayd aragtida hore caalamiga ah kulba meesha laga arko inaan raacno, waana sida culimmadu u badan yihiin oo jumhuurtoodu qabaan, waana sida suurtagalka ah. Marka berri haddii aan la idmo iyo caawaba bishii ramadaan baa inoo dhalatay, ilaahayga nabadiin uu gaadhsiiyey baa mahadis ka leh. Ilaahay baan weydiisanaynaa tabaaraka watacaala inuu wanaaggeeda ina waafajiyo, acmaashana inaga aqbalo. Ayaan allah weydiisanaynaa tabaaraka watacaala aragtida maxalliga ah ama kenya ama soomaaliya ama deegaamadan ilaa hadda wax soo sheegay maana arkin, ma hayno. Saas daraadeed waxaan ku soomayno waa aragtida caalamiga ah. Dowlado fara badan ayaa sheegay inay arkeen oo weliba ma aha xisaab, ma aha inta badan ma raacno. Dowladaha qaar waxaa jira xisaabta falagka ku sooma, laakiin annaga waxaan raacnaa meeshii aragti laga sheego ee ugu horeysa ayaan inta badan raacnaa. Sidaasaan berri ku soomi doonaa insha allahu tacaala. Taqabbal llahu minna wa minkum saalix alacmaal. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Buwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.